xisbiga u cid ee Somaliland ayaa eedan u jeeday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo uu sheegay inuu ka gaabiyey in Somaliland ay ka dhacaan ciyaarihii loo baahnaa. Waara Axmed Yuusuf, xogeyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga u cid, ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland la kordhiyey dhaqaalihii ugu talagashay dowladda in wax looga qabtana garoomada aysan jirin wax ilaa iyo hadda la qabtay. Sidiina ognahay, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu muddada 3 sano ah ee xisbiga kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu xilka talada hayay. Waxa maxay ahaydey ay qabatay hal koob oo ahaa koobkii gobollada Soomaaliland ee dhowaan dhacay iyo doorashadii xidhiidhka ee xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda. Waxaa la qabtay koobab dad iskood isku abaabulay oo shirkado ah ay qabteen sida Telecom Cup, True Cable Cup, Astan Cup, Hong Cable Cup, Suntel Cup iyo Sonya Cup. Koobabka dhacay waxaa qabtay shirkado iyagu iskood isku abaabulay. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay miisaaniyad ka qaadataa qaranka Somaliland. Xisbiga kulmiye markii uu ku jiray kaambeynka waxa uu ballan qaaday inuu 6 jeer kordhinayo miisaaniyadda ay ku yeelanayso wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Walaalayaal, wasaaradda waxa ay ka qaaday miisaaniyadda xilligaas ay ahayd 1 bilyan, imika waxa la gaarsiiyey ilaa ku dhawaad 7 bilyan. Waxa la kordhiyey sanadkan oo sanadkii 2019 ilaa 2020 farqiga u dhexeeya waxa weeyaan 19% 919%. Korodhka miisaaniyadda aynu arkayno ee iyadu dhacday iskada wax lagu qabtay waxa aan xitaa lagu dayac tirin garoomada Soomaaliland. Halkee bay martaa miisaaniyadda qaranku u qoondeeyay wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland? Walaalayaal, miisaaniyadda aynu arkayno waxa loogu talagalay in dhalinyarta Soomaaliland wax loogu qabto. Waxa ka muuqata miisaaniyadda in la yiri wacyigelinta iyo maxay ahayd warbaahintii in iyadana dhalinyarta lagu wacyigeliyo ka qayb qaadato. Ciyaartooy ciyaartay koobkii dhawaa ee gobollada Soomaaliland ayaa maanta waxay ka ciyaarayaan koobka ka socda aynu ognahay xaggaas Soomaaliya. Waa ay u dhacday taasi? Waxa keenay waxa weeye in wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay ku fashilantay hagida inay hagto dhalinyarta Soomaaliland. Maxamuud Aad, Raadiyo Television City, Jawhar.